madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka dowladaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Master Ridwaan Xuseen oo weelnay safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliland Ambassador Siciid Maxamed Jibriil iyo mas'uuliyiin la socday waftiga wasiirka dowladaha waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeynada ee ka dhexeeya labada dal ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo arrimaha la xiriira isu-socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarinta wadada Berbera Corridor ay ugu horeysay isticmaalka dekedda Berbera oo xusay wasiirka dowladuhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekedda kala duwan muhiimad gaar ah ay siinayaan dekedda Berbera sidoo kale waxaa kulankaasi lagu la fagaaray sidii loo dhameystiri lahaa heshiisada ay horey u galeen labada dowladood oo joogo waqtigii la dhameystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isku afkartay ee dani ugu jirta labada shacab iyo labada dowladood waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelnay wasiirka xigeenkii hore arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga haddana wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka mudane Liban Yuusuf Cismaan iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Cali Aadan wararka telefishinka madax banaana Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.